بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa munaasabad Soomaalidu inay maqasho ay u baahan tahay oo aad iyo aad aan in badan uga fakareynay. waxaan ka hadlaynaa arrin la yaab leh oo muddo qarni ku dhow nahaysatay, haddaan nahay reer Maxamuud Olol. halkan dadka idinka muuqda waa gaal eri Maxamuud Olol, ninka horfad la ag fadhiya waa Bacaluul Maxamuud Olol, gabadha ag fadhida waxa weeye Maadiin Maxamuud Olol, waa ilmo Maxamuud Olol. waxay baafinayeen in badan oo in badan daba socdeen oo in badan ay raadinayeen dad ka maqan oo adeerkooda, nin ka maqan oo adeerkooda oo la yidhaahdo Inshaar Olol Yuusuf. Inshaar Olol Yuusuf hadda Soomaalidu dadka uu dhalay magacyo kale ayay u yaqaanaan, waana la helay anaga aqoontanada waan helay iyo rabitaankanaga qaabkan u raadinayna waan u helay. Soomaaliya, haddaan idiin bandhigo arrintan maanta dooni inaan kala hadlo, waxa weeye saddexda qof ee walaalaha ah iyo kuwo fara badan oo iyaga la dhashay iyo kuwa ay sii dhaleenba, waxaa dhalay nin la yiraahdo Maxamuud Olol Yuusuf. waxaa dhalay Maxamuud Olol Yuusuf kaas waxaa la dhashay nin Inshaar la yiraahdo, haddana Soomaalidu u taqaano Bare Ducaale, oo ah xildhibaanka Aadan Bare Ducaale la yiraahdo, aabihii iyo heer Bare Ducaale reerka la baxay, iyo qoyskan meesha fadhiya waa dad walaalo ah. in badanna qoyskan waxay raadinayeen ninka ka maqan ee adeerkood ahaa oo Inshaar Olol la dhihi jiray, dadkuna ay u yaqaanaan Bare Ducaale. Bare Ducaale magaca Bare wuxuu kula baxay nabar gubasho ah oo masago kulul oo uu kaga tirantay ama kaga gubtay masagta iyo kellida oo lagu tiray, oo markii laga tiray masagada ku daadatay boog ay u yeeshay oo ka bi weyday, yaa magaca Bare reerkii uu ninkanu la tegay ee qaatay iyay ula baxeen. magaciisa rasmiga ahna waa Inshaar, Inshaarna waxaa dhalay Olol Yuusuf Xasan. qabiil ahaan haddaan idiin sheego waa Bahageri, waa ogaadeen waa Bahageri, waa isaa qaadan, waa heer Cigaal, waa heer Camir. ninkaas isaga ah ee Inshaar ah ee dadku Bare Ducaale u yaqaanaan waxaa lagu waayey dagaalkii Busle ee 1922-kii dhacay, kana dhacay Qallaafe isaga oo lix jir ah. Busle markuu lix jir ahaa, awooganna Inshaar Olol waxaa ka dambeysay inuu noolaa muddo fara badan. wuxuu ku noolaa meel yada Qooqaani buu tagay halkaa, iyo waama la geeyey, kadibna Gaarsi buu dambeeyey. wuxuuna dhintay 1997 ilaa 98 inta aqoontanada aan raadinaynay. 24 sanana wuu mootay yahay, markii da'diisa la isku darana 106 sano maanta jiri lahaa, 106 sano ayuu jiri lahaa. Maxamuud Olol oo ka weynaana wuxuu jiray